maamulka Hinle Dental Clinic ayaa munaasabad u qabtay sanad guuradii koobaad ee ka soo wareegtay aasaaska xarunta Hinle Dental Clinic ay ku taalo magaalada Buurama gaar ahaan Moomin Dhoolan Mall munaasabadaasi oo hadmid hanaankeeda dhaytaasi weyn isugu soo dabaridey isla markaasina kulmisay baahda dhakhaatiirta ganacsato aqoonyahan iyo marti sharaf munaasabadaasi lagu soo marti qaaday Dr. Cabdisamad Cusmaan Taahir oo ah mulkiilaha xarunta Hinle Dental Clinic ayaa wuxuu ka warbixinaya waxyaabaha bulshadan ay u qabatay xarunta iya saad ka ee jirte muddadi waxyaaba u qabsoomay waxnu yiri clinicana oo ahaa clinic aad baahidiisan gobolku ugu baahnaa kaasoo wax badan ku soo kordhiyay muddadii sanadka ee uu jiray macaamiish hadaan ka hadalno bulshada waxtarka ugu soo kordhiyay waxa kamid ah isaga oo qaabilay muddadii uu jiray 1600 oo deeshan clinicana oo ahaa clinic aad baahidiisan gobolku ugu baahnaa kaasoo wax badan ku soo kordhiyay muddadii sanadka ee uu jiray macaamiish hadaan ka hadalno bulshada waxtarka ugu soo kordhiyay waxa kamid ah isaga oo qaabilay muddadii uu jiray 1600 oo deeshan oo isku jira noocyo fara badan sida 200 oo deeshan oo waxa jira ilkaha loo xiray waxaa jiro kale 350 deeshan oo ilkaha dhuuxa laga dilay waxaa kaloo jirta 300 oo qof oo ilka loo geliyay waxaa kaloo jirta 100 qof oo markaa ilkaha laga saaray taas waxay ku tusaysaa in clinic-gu yareeyay ilkihii dadka laga saari jiray oo dadka loo sameeyay dhuux ka dilid fara badan si ilkihii qofka loo badbaadiyo waxaa kaloo qabtay waxaa ka mid ah inuu 200 oo deeshan oo arfays la siiyay ilkaha oo sidii ilkaha u cadayn lahaayeen sidii ilkaha u ilaalin lahaayeen sidii wax macaan caruurtooda yar uga ilaalin lahaayeen si ubadku ilka fiican u yeeshaan mustaqbalka waxaa kaloo qabtay 180 deeshan oo ilkaha loo buuxiyey ayaa jiray 120 deeshan oo kalena ilkaha ayaa loo mayray 50 qofna oo waxaa jira trauma ku soo dhacday oo traumadii loo xiray ilkihiina fiicnaadeen oo maanta inay trauma ku dhacdayeen kale aan la garan dadkaan ii sheegayna waa dad shaqada loo qabtay satisfaction ku ah shaqaduna ahayd shaqo runtii aad u adag laakiinse aan ka soo qayb galay ka soo qayb qaateen dhakhaatiir fara badan iyo kalkaaliyaal fara badan oo ay ku jiraan ardayda jaamacadda Cambuud qaybta ilko ay ku jiraan waxa kaloo jirta oo bulshada clinic wax u heelan yahay bulshada gobolka degmada wadanka iyo dunida dacaladeeda waxaa jira beeshano badan oo qurba jooga oo noo yimaada qurbaha oo sida ilka xiritaan raba gelin raba oo inta summer time aanu wax badan u qabanno oo jecel iyaguna inay dadkooga wax ka qabsa ay ka sameystaan oo bulshadoodii wax baratay ay cilmigoogii ay say ugu dhiirigeliyaan waxaa kaloo jirta dadka ka yimid waxaa jira dad Minnesota ka yimid dad ka yimid Mareykan guud ahaan hadan u qaado dad Canada ka yimid dad Ingiriiska ka yimid dad jidad Norway ka yimid oo halkan ay uga socoto ilka xiritaan iyo gelinba looga sameeyay jirta waxa kale oo jirta dad kale oo nooga yimid jigjiga oo haday ilka xiritaa haday gelintaa haday dhux ka dilita waxa kale oo jirta dadka kaamka ku jira iminka oo baro kale dad badan baa nooga yimid kaamkan ee Shadeer dad ku jira kale dad badan oo nooga yimid jira oo wax badan uga qaban waxa kale oo jirta dad Djibouti ka xagaagi dadka Djibouti nooga yimid dad badan oo ilkaha intaan u xirnay halka ka sii watay dad waxa jira ilkaha aan u xirnay oo halkan u soo wareegay oo reer Djibouti si ay inta ay u dhamaanayso treatment-kooda ruuhaanti taas waxa ku tusaysa wax qabadka oo qabtay inay ku koobnayn degmada ay ku kooban tahay haday tahay East Africa haday Europe tahay iyo haday America tahay sanad roosh waxa kale oo jirta oo qabtay clinic bulshadii oo inta uu qabtay waxa kale ku celiyay si dhalinyarta loo dhiirigeliyo waxaan bixinay dhawaan inaan dhalinyarta koob ka socda biroole dhalinyartii aan garamaantii waxay u baahnaayeen oo dhan agabkii ka caawinay taasoo ah wixii ummada naga soo galay inaan anagu ummadii ku celinno oo kaliya anagu inagu koobnay faa'iido marka bulshada oo dhan uu yahay faa'iido clinic wuxuu yigsanayaa inuu noqdo clinic ka adduyada kala inuu noqdo si adduyada u shaqeeyo caalamka waxaan ku soo kordhin doonaa qaybtii leebka san hore u ballan qaadnay oo aan ballaarin doono si leeb casri ah aan u sameyno oo ilka gelintii casriyeeyay hore ka sii qasrisan waxaan kala bulshada u sameynaynaa oo imka muhiim hadii bulshada reebuna 3 qof oo walaal ah
ay ilkaha kanaga xidhan saddex qof oo la qof ayaan bilaash ka dhigan inta sanadka ka hadlay saddexda bilood ee sanadka ka hadlay waxa kale oo yagna halkaasii hadalka qaatay aqooniyahan iyo sidoo kale dhaqaatiir munaasabadaasi ka soo qayb galay waxayna ka marakeen in xaruntan Hinley Dental Clinic ay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay waxyaabo badan oo dhanka ilka ay u soo kordhisay runtii waxay magaalada Boorama ku soo kordhisay waa waxaan la dafiri karin waa wax ka muuqda qof walba iyo bay'adeenin waxa kamid ah inay dhalinyar badan oo u heelanayd inay helaan adeeg ilka oo wanaagsan inay siiyeen waxa kamid ah inay shaqalaanti ka qayb qaateen oo ay dad shaqaaleysiyeen waxa kamid ah inay bulshadii wax ku celiyeen waxaad loogu mahadnaqo halkani waxaad moodi marka aad timaado in goob doorasho cod bixineed baad moodaysaa haddaad maalmaha khamiista soo siyaareto taasina waxay ku tusaysaa sida ay dadka magaalada gaar ahaan caasimada gobolka awdale Boorama ay ula dhaceen adeega ay bixiso Hinley Dental Clinic in loo adeegay 1600 oo qof oo ah bukaan socodkii xagga ilkaha ka cabanaya haddana xagga Soomaaliga aan ku macnayno waxaan leenahay hambalyo halka ka sii socoto bulshaduna saa ugu xirantay si kasi badan ugu sii xidhnaato waan hambalyeynaynaa Alaa iyo baraka Allah ku barakeeyo dhakhaatiir ahaan annaga farxad gaar ah noo tahay inaan saaxiibkayoon classmate muddo ahayn oo maanta meesha furay meesha aan aragnay inay yacnihi bulshada aad u soo kordhisay wax fiican u soo kordhisay sidoo walaalkay sheegay 1600 buu qaabilay waanan waxa weeyaan waan siday tahay weeyo oo waxa weeyo waxaad arkaysaa marka qaarkoodiyadu meeshu aad u camiran tahay waxaan markaa la hambalyeynayaa oo bogaadinayaa Dr. Cabdi Samad oo ah ardayda aan ka soo raqnay Jinnada Jaacada Amuud oo maanta ku dhiiraday inay bulshadeysa wax qabto cilmiga waxa loo bartaa in bulshadana wax la faadana wax lagu tarto bulshadana wax lagu tarto waxaan leenahay maanta anagu afki bulshada ku hadlayna hambalyo waxaan ku hadlayaa magaca ardayda dhigata School of Dentistry ee ku qaadata Hinley practical ka ku qaata senior student dental labanahay waxaan leeyahay hambalyo faa'iidada uu hayo gobolka iyo magaaladaba halkaas inuu ka sii wado aanu jecelnahay doktorkeena macalinkaygana ah aad baan ugu hambalyeynaynaa sanad gurada wanaagsan ee kasoo wareegtay maalintii la furay muddo sanad kadib xaruntan ilkaha ee Hinley Dental Clinic waxay noqonaysaa xarun ay si aad ah ugu xirnaadeen in ka badan 1600 oo beeshan oo markaas adeegyo kala duwan dhanka ilkaha loo fuliyay waxaana xusid mudan in xaruntan ilkaha ee Hinley Dental Clinic qalabka uu yaala uu yahay qalabkii ugu dambeeyay ee dhanka ilkaha Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere magaalada Boorama